مع بكر الغناء. يا بكر الغناء بكر دقنا ما انتو حم عنتين ميمي. يا ميمي ما انتو حم عنين ساك غرام حال نسيك. اوجي شاه اوجي شاه عبتين عنجر لما كرن عنجر عنجر محلو كرن وين برميال اذا برميال هي قدنا ملكر قدن بلا كرن راشين ميال. ها راشين ميال ولا يا عشاء دعاب محعونسين عشاء عش محمد مفورة. يا عندك مفولة دبك واحد مفولة أنا عشا والدين كينا وها عنتين والدين كينا. يا يا بو نقص وقلنا هاي ميت كم ده حافظة مقالة ده وجر إيه جارهان حافظة مكرر إيه وحنلجوجنا إن عرورتا أجونتا قيس كان أجونتا هي إن حالة ده إيه إن الله صو شبه ومركزي أكورة جلي إن هاي دني وها إيه هاي ستا إيه شن عرورة أو أجوما أو إذا لشيء ee afar kala oo rajoyna oo ninkeeda dhalay waa laba qoys oo agooma ah midna een agoon hooyadood joogta ay yihiin ee kuwana ay yihiin caruur yar yar oo ayagana rajoyna hooyadood ay dhimatay oo bahdi iyada ka weyneed ee la qabay ah ee waa ilaahay qadartiisa ku dhacday ee caruurtan yar yar ee aad arkaysaan ee saqiirada ah hooyada uma hayso een waxay cunaan saddexda waqti waqti kamid ah uma helayso waxa ay ku nooshay oo kaliya waxa ay dad ee walaal ah ay ku caawiyaan iyadoo xaafada dadka ku hareereysan iska wada yihiin dad danyar ah oo aan iyada waxba ku dhaamin hooyadani waxa ay haysataa caruurtan yareere saqiirta ah oo shan caruur ah iyo sidoo kale afar kale oo iyagana rajooyin ah oo ilmahan un la aaba ah waa kuwa agooma iyo rajooyin ah iyo kuwa agooma kaliya een waxaan rabnaa marka hore in hooyada aan wareysano waa hooyo iska dhibaataysan ee la ilmeynayso xanuunka haayo een yani waa dareemi kartaan qof isagii agoon haysto haddana ilmo kale oo rajooyin ah oo ninkeedii uu dhilay oo hooyadood ay ka geeriyootay haddana hayso ee waxaa guri u ah buushkan ama aqal heerigan ee dhamaaday ee aad arkaysaan ee gadaashayda ah caawa hadii uu roob imaadana way adag tahay in uu roobka iska celiyo dabeysha iyo qoraxda way ka wadaran tahay oo waa guri sidaa u duduleelo ma haystaan hoy wanaagsan caruurtan agoonta ah sidoo kale ma haystaan saddexda waqti cunna waxay ku cunaan ama saddexda waqti way iska qatan yihiin bal marka hore hooyadan aan wareysano xaaladeedana la wadaagto kadib bal nooga warbixi xaaladda nolosha qoyska magacaaga Shariifa Maxamed Shariifa nooga waran bal caruurta aad haysato meeqa yihiin bal faahfaahin naga sii nolosha qoyska nooga warbixi ilmaha waxaa haba ma haystaan meeqa yihiin ilmaha ilmaha kulliya waa sagaal sagaalka yaa kala dhalay shanaa dhalay haye afarna duqaa dhalay bah kala waay haa hooyadood aaway waa dhibatay goormee duqaa taa kooris ilmaha aabahood meeqa sana ayuu mootan yahay sanad iyo bar sanad iyo bar reerka yaa u shaqeeya marka reerka yaa u shaqeeya xageed wax ka heshaan maxaad ku nooshiin bal noo waran bal reerka u shaqeeya reerka u shaqeeya man ilay un kusug ilay un ilmaha maanta wax ma siisatay maadaama qoyska uu qof u shaqeynayo uu jirin bal nooga waram nolosha cid ilmaha wax ma haysaa may ilma waxba ma karin quraac iyo qada caawadan casheera uma hay quraacdi uma helin qada uma helin inteed wax ka heshaa marka qaraabad qaraabada unbaa wax idin siinay duqoobaan aruurna shaadiska duqoobii shali ayna i aruurna uma gaanayd siina duqoobaan uma celcelina ayagan marka maxaad u baahan tahay hadda maxaa u baahan tahay in lagu qabto ilmaha maanta wax ma siisatay maadaama qoyska uu qof u shaqeynayo uu jirin bal nooga waram nolosha cid ilmaha wax ma haysaa may ilma waxba ma karin quraac iyo qada caawadan casheera uma hay quraacdi uma helin qada uma helin inteed wax ka heshaa marka qaraabad qaraabada unbaa wax idin siinay duqoobaan aruurna shaadiska duqoobii shali ayna i aruurna uma gaanayd siina duqoobaan uma celcelina ayagan marka maxaad u baahan tahay hadda maxaa u baahan tahay in lagu qabto inii caawiyaan raba maxaa hadda marka maxaad codsanaysaa maxaa ummada muxsidiinta ay ku daawan doonto ama ku maqli doonto maxaa ka codsanaysaa maxaan rabaa muslimiinta walaalahay inay caawiyaan maxaa lagugu caawinaa kugu daran ilmaha waxay quud ilayaa baxay inay isheeqaan waxay ilmaha ku curaan caawa haye ma meel ay ku hoydaan rabkana igu dhisayaan rabaa sax walaalahay sida aad maqlaysaan ee walaalayaal hooyadan maskiinta ah ee agoonta haysato iyo sidoo kale ilmo kale oo iyana rajooyin oo ninkeeda ka dhintay
sidoo kale hooyadoodna ay geeriyootay ayba ka horeysay aabahood caruurtan aqoonta ah ee saddexda waqti kamid ah xitaa aan loo helaynin wax loo kariyo walaalaha qeyrka jecel meel walba aad joogtaan waxaan idinka codsanaynaa in aad si deg deg ah ugu soo gurmataan inta idaacadda star fm ka dhegaysan doonto iyo inta muuqaalkan soo gaari doono waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa in agoomahan masaakiinta ah aynu u garab istaagno qof walba wuxuu kusoo tari karana uu kusoo taro waxaad kala soo xiriiri kartaan qadka telefoonka 07991238697991238869